Assalamu alaikum, magayguwa Dr. Farah Bade, waxana hay Dr. Dalyar ka ansaasiga ka shaqaysa magaalada London, gaar ahaan xaafada Tower Hamlets. Cudurkan caalamiga ee coronavirus aad buu u saameeyay bulshada Soomaaliyeed. Imikana bishi Ramadan soo dhow oo aanu diyaar garoobaynaa. Talaabooyinka ugu muhiimsan ee cudurkan looga hortagi karo waa talaalka. Inagoo ummad muslima waad ogtihiin muhiimadda badbaadinta nafta. Hal naf oo la badbaadiyo waxay la siman tahay dadkoo dhan oo la badbaadiyay. Waan ogahay inay dad badani weli ka shakisan yihiin ama ka warwarsan yihiin talaalkan. Laakiin ururkii ugu weyneyd ee dhakhaatiirta muslimka ee la idhaahdo British Islamic Medical Association waxay la kaashadeen culamo dhakhaatiir safka hore ah, waxayna isla gaadheen go'aanka inay talaalkani u xalaal yahay oo aanan talaalkani hadda lagu sii adigoo sooman aynan soonkaaga jabinayn. Talaalku kuma jiro qaansiir, jir dab ama jir xayawaan ama khamar. Haddaad su'aalo gaara leedihiin inaad talaalkan qaadan kartaan bisha Ramadaan, iimaamkaaga la hadal ee masaajidka. Haddaad dawooyin u qaadatid caafimaadkaaga, dawooyinka waa inaad bisha Ramadaan aad wadid oo aynan kala goyn. Haddii kale dhibaato ayay ku samayn kartaa caafimaadkaaga guud ahaan. Maadaama haddaad leedahay cudurka macaanka oo aad rabtid inaad soontid, intan ka haray Ramadaanta balan ka samayso dhakhtarkaaga, GP-gaaga ama nurse-ka diabetes-ga kalkaalisada macaanka. Sidaad ugala hadashid sida ugu haboon ee aad soomi lahayd haddaad macaan leedahay. Marka ugu dambeysana waxaan salaami lahaa ummadii muslimka oo dhan iyo dadka oo dhan ee isa soo talaalay. Waad mahadsan tihiin. Waa talaabo weyn oo muhiim aad samaysan sida cudurka looga hortago. Dadka talaalka samaynaya, dadka dhakhaatiirta ee dadka caawinaya, aad baad u mahadsan tihiin hawsha weyn aad ka qayb gasheen. Ilaahayna waxaan ka baraynaa bishan il khayr leh ilaahay nooga dhigo oo ummadeena caawisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.